ويا الحل ببارنو إذا وصوت شديدي قدامي يكون حقيق وران اسم غلط إذا وصوت شديدي وحي كم مغنى الصوت شديدي الغدرة والتحقيق هاي كلام إلا صار ينا لا يصارو لا ولا قضى مركز سيدا لو صارو انت او قول اني نسيد انه يعني انت لبايو كونتم بين كفرنا لبايو كونتم حلوان بين كفرنا وهي افر بيت شنيا افر تمواه قرادي افر نوادي دي لبا نواه مصر انا معضين ساسو انزعكوي وبالله التوفيق ما تيتاين اقوك هاتشرك واحدين dootii ajendaha mudanayaasha qodobada ay wax ka soo jeedjeediyeen daan ugu horeysiino xildhibaan xareed waxyaabaha uu wax ka soo jeediyey waxa weeyaan qodobka toddobaad ha lagu daro wax ka qabashada dadka soo godootiga waxa uu xildhibaanku sheegay inay ku soo bateen dadka soo galootiga ee magaalada waxyaabo badanna ay deekoos karayaan hadday tahay xanuuno hadday tahay maaragtay nabadgelyo xumo wax badan qodobkaas in lagu daro arrimaha gudaha qodobka arrimaha gudaha in lagu daro qodobka kaleeto waxa weeyaan qodobka sideedaad in lagu daro caddaynta shahaadooyinka dakhaatiirta ajnabiga ah dalka waxaa ku badan dakhaatiir ajnabi ah oo cusbitaallo waaweyn jooga oo qaarkood aan la hubin karin inay dakhaatiir yihiin iyo in kaleeto ama heerka ay taagan tahay aqoontood markaaba in wasaaradda caafimaadku ay hubiso dakhaatiirtaas shahaadooyinkooda caddaysana taasuna waa in lagu daro qodobkaas qodobka shanaad oo ah sicir bararka maadaama hadda ay jirto oo doolarkii hadda hoos u dhacayo xukuumadduna aada moodid inay ama ay u egtahay inay wax ka qabatay oo ay maaratay hadda la dagaalamayo sicir bararkii in qodobka isaga laga saaro meesha waa in laga saaro qodobka toddobaad faqradiisa saddexaad oo ay ku taalo kaydinta maxay ahaydeen dhulka danta guud waa arrin weeyaan runtii deegaan weeyaan dee dalku wuxuu leeyahay milishi buu leeyahay deegaan buu leeyahay dee deegaankaasaa maaratay iyagu dee cabiro oo hagaajiya oo dee kala shaandeeya qodobkaasna in laga saaro meesha sahal xildhibaan sahal wuxuu soo saaray oo soo jeediyey xeerarka xagga dambe in la mariyo oo halkoodii hore ay ku joogi jireen ay ku jiri jireen la geeyo si aanay u xanibin dooda ajendayaasha ajendaha intiisa kale waayo de ajenduhu inuu socdo weeyaan oo marka ajenduhu dee uu gebagabo yahay xeerarka markaa loo soo jeesado haddii xeerarka lasoo horeysiiyo ajendihii hakad baa ku dhacaya marka in ajendaha in xeerarka la geliyo ajendaha halkii ay kaga jiri jireen qodobka kaleeto waxa weeyaan qodobka toddobaad qodobka toddobaad in laga saaro waa faqradiisa ugu dambaysa weeyaan in laga saaro dib u eegista iyo hakinta wadahadalada taas hadda ori waqtigeedi ma joogo doo haddood laga yeelan karaa marka wadahadalu u bilowdo iyo dee haddii la ogolaado marka meesha dee hadda waqtiga kan dee ma ay habboona
إن أما دبي أما دبي إسلام وسميه دبي إسلام حاله وسميه هذه عند أول واحد كسر بحبا بركا قال الله قال ماشي لقى صار وصلنا واحد كذا قلبك تمرت قلبك تمرت وقلبك سديد هذا waxa laga saaraya mishiinada halka ay ku taalo tamarta mishiinada oo waxa weeyaan tamarta mishiin kaliya ma aha in inta in laga saaro inta tamarta ee gudoonye soo joodi ee gudiyadu ama ay go'o inta suugay caana xilwa fadlan hooyo ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidhahaanba koraan oo sii caana xilwa.